waxa walwal aad u fara badan laga qabaa cudurka coronavirus iyadoo aad dareemaysaan markii aad magaalada aado in isku socodku dadku aad u yaryahay. Assalaamu calaykum wa raxmatullaahi tacaala wa barakaatu. Ku soo dhowaada muuqaal kale oo ku saabsan cudurka coronavirus. Fadlan haddii aadan hore u daawan muuqaalkii hore aan kaga hadlaynay cudurka, dib u daawo si aad wax badan ugu ogaato. Muuqaalkani waa muuqaal ku saabsan haddii uu cudurka kugu dhaco maxaa kula gudboon inaad sameyso iyo talooyinka ay bixisay waaxda caafimaadka ee dalkani Sweden si qofka uu naftiisa ugu taxadiro una bulshada kale ugu ilaaliyo cudurka. Waa muhiim in marka hore qofka gurigiisa joogo, sidoo kale waxaa muhiim ah inaad raacdo talooyinka soo socdo ee daawasho wacan. Sidaan oo kale, qofku waa inuu cuntada markaasi inta kuu dhiga kadibna aad qaadataa. Muhiim maaha inaad aragtid qofka kuu keenay ama aad is aragtaan ama aad kulantaan. Alaab kaloo soo qadanaysaa, guriga soo gelisaa. Haddii ay kula nool yihiin dad kale guriga markaasi aad ku nooshahay, maxay tahay waxyaabaha kula gudboon oo aad markaasi samaynayso? Haddaba raac tusaalooyinka soo socda. Waxaa muhiima in mar walba aad ku ekaato qolkaaga. Wax walba oo lagu keeno waa inaad halkaas ka qaadataa oo aadna qolkaaga dib ugu dhaqataa. Sidoo kale, waxaa muhiim ah waxyaabaha markaasi aad ku dhex isticmaasho qolka oo ka mid yahay qashinka inaad markaasi aad iyo aad ugu taxadirto aadna ilaaliso. Tusaale ahaan, waa inaad bac gooni aad ku ridaa, isla markaasna aad bac kale aad ku sii ridaa qashinka si uusan saameyn markaasi ugu yeelanin dadka kaa tuuri doona qashinka hadhow. Waa in aad ka taxadirtaa arrintaasi. Waxaan rajaynayaa insha Allah muuqaalkani inaad wax un aad ka faa'iideen, isla markaasna aad la wadaagi doontaan asxaabtiina kale. Ilaahay subxaanahu wa ta'aala haynaga ilaaliyo cudurkan qatartiisa, sidoo kalena aan dadaalno oo walaalaheena kalena aan gaarsiino fariintan. Wa walaalkiina cala asluub sida iyo nabadgelyo.